dhageystayaashayada qiimaha iyo qayaha la waxaad nagala socotaan ogaal reediyo mowjada dhererkeedu yahay 88.9 FM iyo weliba idinkoo nagala socda caalamka intiisa kale ta shabakada ciwaankeedu yahay www.radioogaal.com barnaamijyadeenna caawa oo aada u xiisa badan ayaa waxaa ka mid ah waraysi dheer oo aanu la yeelanay abwaanada rooda ibraahim cabdiguray rooda afjamo waxaan khadka taleefanka ku tiigsanay rooda ibraahim cabdiguray rooda afjamo oo ah abwaanad soomaaliyeed oo curisa gabayada suugaan badana leh kuna nool waddanka australia magaalada Perth waa marka hore rooda ku soo dhawow radio ogaal aad baad u mahadsantiin aad iyo aad baanan ugu farxsanahay in aan fursadan qaaliga kaga faa'iidaysto ummadda soomaaliyeed meera joogtana waan salaamaya aad baad u mahadsantiin wana dhowah roodo waxaad leedahay gabayo badan oo aad tirisay kuwaasoo inta badan ku wajahan halganka dabaqiga ah ee ogaadeenaya goorma ayaad bilowday maxaase kugu dhaliyey walaale marka ugu horreysay ee aan gabayada bilaabay waa xilli aan aada u yaraabay ahayd oo aanan mukhtalif ahayn 10 sanaan jiray waxaana ku bilaabay waxay ahayd arrin khaas ah inkastoo ay iska soo galayso arrinta qadiyadda iska soo galayso laakiin arrin markaas khaas aniga ahaan aan u arkayay bay ahayd dhibaatooyinka dadka soomaalida ka dhacdhacay dagaalada qabaailada ka dhasha bay ahayd arrintaasaa markii igu horreysay igu kaliftay laakiin ma ayna ahayn waqtigaas waqti aan soo caanbaxay gabayo badan oo aad tirisay sida gabayga geeska afrika musaraar dilaac duufaan iyo dhamac dareen aad u culus bay leeyihiin kuwaasoo badankood ku wajahan gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka sidee ayaad u aragtaa marka aad dareenkaas cabbirayso ma qoraal ahaan baad u diyaarisaa mase gabaygu wuu kugu soo degaa marka ugu horreysa horta gabaygu marka uu qofka abwaanka ah ku soo degayo waa un fikirka dareenka ehe dadka kalaba ku dhasho oo kale weeye marka hore qofka abwaanka sida dadkao kale u fikiraa laakiin waxaa dhici karta inuu waxoogaa ama ka yara horreeya maskaxiyan oo uu wax saadaalin karo ama markaas iyadaa uu cabirka ka toogan ogyahay marka horta sidaydaba anugu gabayada qoraal kuma sameeyo oo ma diyaariyo markaan samaynayo run ahaantiina waqtiga ay gabayadu igu soo degayaan sida aanahay hadda oo kale kama sheekayn karo laana aniga laftaydu markaan dib u dhigayso waan la yaaba waxaan idhahdaa tolow markaad waxaan isku xidxidhaysay salaada xitaa miyaadan tukanayn tolow waqti sideed u heshay intee leeg baad gelisay marka ma qiyaasi karo oo ma qiimayn karo waxbaa sidaa igu soo degaya marka xilligaa uu gabaygu igu soo degayo unbaa waxaan garanayaa inaanan jeclayn inaan dadka ku dhex jiro inaan dadka la sheekaysto in lay mashquuliyo inaanan jeclayn unbaan garanayaa mooyaane wax kale oo aan hadda ka sheegi karo sida ay gabayadu markay igu soo degayaan maskaxdaydii iyo maankaydii iyo qalbigaygu sida ay noqdaan waa si aad iyo aad cajiib oon aniga laftayda ilaa hadda aanan jawaab cad isaga helin rooda gabayada iyo suugaanta aad tirisa kasako waxaad waayahan qortaa maqaalo dhaadheer sida hooyooyinka iyo dhallaanka ogaadeenaya maxay galabsadeen yayse hiil ka sugayaan maxay tahay ujeeddada aad ka leedahay adigoo gabayaa ah inaad xagga qoraallada u soo jeedsato mise laga yaabaa inaad buug qorto ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye in aan inta badan dadka qaar badan baa laga yaabaa inay fursad ahaan dhaafto inay dhegaystaan idaacadaha fursad marka u helaan inay websaydyada akhristaan qaar badanna waxaa laga yaabaa inay fursada u helaan inay idaacadaha keliya dhegaystaan oo inay websaydyada akhrisanin marka maskaxdayda waxa ku jira iyo fikirkayga halka uu gaadhsiisan yahay inaan meeluun iska fadhi oo gabyaabaa tahay iska gagabay uun idhaahda hadda wa ila noqo weyday maadaama oon aniga laftirkaygu fursad u helay inaan wax qori karo oo aan meelaan wax ka qori karo oo aan aaladan internetka ka isticmaali kara aan tegay sidaa darteed baan u qoraa maqaalada laakiin fikirku waa un kaygii wixii aan aaminsanaa un weeyaan rooda halganka aad gabayada badan ka tirisay ee aad ku jirto sidee ayaad u aragtaa halganku meesha uu maanta marayo iyo yoolka uu halganku hiigsanayaba waa su-aal aad iyo aad fiican marka hore waxaan u arkaa halganka ogaadihii ka socda inuu xaq yahay uuna yahay oo sidaan u arka maaha waa sidu yahay waxa weeyaan halganka ogaadihii ka socdaay waa ummad lagu soo duulay oo la gumaysto oo wax walba laga hor istaagay iyo iyadii oo diidan bu horta halganka u dhexeeya dad loo yimid oo korka laga fuulay oo aan kugu dul noolaada la leeyahay iyo qofkii korka laga fuulay oo aan marnaba isdhiibin oo diidan in dusha laga saarnaado awood iyo caqli intuu leeyahayna soo bandhigaya laftirkiisu taas waa taas halganka ogaadeenya waa sidaas halka uu maanta marayo haddaan usoo noqdo run ahaantii halganka ogaadeenya waxaa la odhan karaa halgamada caalamka soo maray halganka ugu dheeraa weeye
halkan ka ogaadeen iyo socdeen marxalado kala duwan oo aad iyo aad u qalqalaysan oo qaarkood loogu talagalay in lagu fashiliyo baa in soo maray ilaahay bay mahad u sugnaatay birlabka ogaadeen iyo u halgamaya xorriyadda iyo sharafta ogaadeen inay soo celiyaan waxay soo nooleeyeen run ahaanti sida marar badan hadalladaydii qoraalladayd ku jirta waxay soo nooleeyeen dareenkii iyo maskaxdii ogaadeen iyo ee dumaaga laga dhigay ee la kor saaray culayska iyo soo nooleeyeen aad iyo aad baanan ugu rajo weynahay wakhti dhow inay ogaadeen iyo xorowdo kolley anigu haddaanan gaadhina wax la hubo weeye inuu ama ubadkayga ama ubadkiisa uu u aayi doono u gaadhi doono rooda gabayadii aad ka soo tirin jirtay gudaha ogaadeen iyo qurba joog badan oo ka soo jeeda waddanka ogaadeen iyo ayay shucuurtooda taaban jireen haddana adigii baa qurba jooga sidee ayaad u aragtaa runtii aniga qurba jooga waxaa iga dhigay waa wixii aan marka hore ka hadlayay waxaa aniga qurba jooga iga dhigay ee dadkeenoo dhan ka dhigay waa waxa aan ka hadlahayo una halgamayo macnuhu ma aha haddii aad waddankii ka tagtay inaad halgankii ka tagtay ma aha ujeedadaaduna ma aha haddii aad meesha ka durugto inaad aad wixii adugu mar haddaad meesha cidhiidhii iyo dhibaatadii iyo gumaysigii ka fogaatay inaad ka fogaatay ma aha anugu waxaan dareemayaa maanta iyo maalinkaan ogaadeen iyo joogay inaan maanta ka cidhiidhi badanahay baan dareemayaa waayo wax xadidan baan maanta qabsan karaa laakiin ogaadeen iyo markaan joogay geedkan doonaan hooskiisa seexanayay geedkan doonaan hooskiisa marayay waxa aan cadowga aan iska soo horjeedna ahayn oo ka cabsanayayna ma jirin laakiin markaan qurbaha hadda joogeen qurbaha ka gabya waxyaalo badan baan ilaalinayaa siyaalo fara badan baan isu dhowrayaa marka runtii aad iyo aad bay u kala duwanayd markaan qurbaha joogo waanan garan karaa anigoo in badan geeska africa jooga dadka qurbaha jooga waa soo canaanan jiray haddana aniga iyo iyagayba waan canaantaa waanan canaananayaa insha allah rooda haddii aad fursad u heshay jaaliyadda ogaadeen iyo ee ku nool waqooyiga america iyo inta caalamka kaala socota shabakada radio ogaal maxaad u soo jeedin lahayd horta marka ugu horeysa waan salaamayaa dhammaan jaaliyadaha ogaadeeya ummadda soomaaliyeed guud ahaan halgamayaasha ogaadeeya dhiiggooda qaaliga u horeeya fursadanan oo ka faa'iidsanaya waan salaamayaa jaaliyadaha waxaan usoo jeedinayaa ogaadeeniya waynu aragnay qurbo dhibaatada taalla waynu aragnay dadkeenni jooga waddankii waxaa laga yaabaa inay u malaynayaan inaynu nolol ka fiican tii waddankeenna haysanno laakiin cidhiidhiga aynu ku noolahay waynu aragnay waxyaabaha aan marmarka qaarkood maskaxdayda aad ugu soo dhaca ee inta badan igu sii qasbay inaan sii labanlaada halgankayga waxaa ka mida matalan anigu oo waddo lugaynaya meel iska maraya lugaynaya yaa waxaa dad baabuur ku jira oo aana waxba u dhibin baa laga yaabaa inay iska kay maagaan waxaan dareemayaa marka iyagoo hataa waxaa laga yaabaa inayn waxbaba ii dhimin laakiin anaa waxaan qabaa cuqdad ah waddankaaga ma joogtid armaa wax lagu yeelayaa armaa wax lagugu soo tuuraa armaa lagu caayay marka cidhiidhiga aynu ku noolay qof aan waddankiisi joogo waynu aragnay si aynu uga baxno oo ubadkeenna dambe mustaqbalkooda ay uga baxaan cidhiidhigan aynu ku noolahay waa inaynu midayno maskaxdeenna iyo muruqeenna waa inaynaan u nuglaanin waxyaabaha uu cadowgu inagu soo dhex darayo runtii waxa weeyaan jaaliyadaha ogaadeeya hadday u malaynayaan inaan lagu dhex jirin dad badan buu gumaysigu halkanka kusoo darsanayaa dibadda ka socda waa inay muujiyaan xoogooda waa inayna qarqarnin mabda-ooda waa inaynu si dhab ah u diidno gumaysiga xun ee ducsiga ayna kor saarin si dhaba inaynu u diidno weeye rooda suugaantaadu inta badan waxay u badan tahay halganka ay jabhadda xoraynta waddaniga ee o n l f ay doonaysa inay heeryada gumaysiga uga dulqaado shacabkeeda ma laga yaabaa in suugaantaadu ay soo gasho qurba joogta soomaaliyeed iyo dhibka ka haysta qurbaha runtii way soo gashaa oo waxa weeyaan inta badan waxa aan ka hadlaa horta waxa weeye waa waddaniyada weeye waddanaysan runtii waa wax loo soo dhasho weeye dadka qurbaha jooga inaan aad isugu mashquuliyo horta ma jecli oo aan ka hadlo sida loo noolyahay iyo waxyaabaha ka dhacaya qurbaha iyo inaan aad uga hadlo ma jecli hadda matalan gabaygii aad markii ugu horreysay gabayadaa tirisay ka mid ahaa aad magacyadooda tirisay oo masuraada dalaac markii ugu horreysan qurbaha imid baan tiriyey waxaan ku cabiray islamarkaasaa u imid yaa waxaan isku xidhay dadka halkan jooga sida ay u nool yihiin waxyaabaha xogta ahayd markaa ka helay in badan anoon joogin iyo meesha ay ka yimaadeen iyo wixii aniga asal ahaan aan aaminsanaa oo ah dhibaatada soomaaliya ka jirta inay asalkeeda ogaadeen iyo ka timid burburka iyo dhibaatada iyo qaxa iyo ba-a iyo alambaa iyo gumaadka maanta soomaaliya ka socdana inuu wax ogaadeen iyo dhibaatadeedi ka dhashay uu yahay gabaygaas oo kale sidaasaan ugu cabirayay run ahaantii marka gabayga qurbaha nolosha qurbaha oo gaar oo keligeeda inaan waqti badan geliyo ma jecli leanna shayga asalka ahbaa waxay tahay inaad ka hadasho ee wax faraca inaad ka hadasho dawo ma noqonayso wixii asalka ahaa ee keenay baan marka inta badan ka hadlaa
روضة أفجانو غباية دادا بادان اي آتريساي غباية ايا نو دوري كرتا سي اي اوددگي استان دگي سياشي دا وقويغ اميريكا ايا قار بادان او كا دگي سان ايا عالم كا انتي سكرتو شبكة دا راديو اوغال runtii aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan idin soo qabto gabayadayda dhan hadda waxaan maleynayaa inaan ku alakeyno doonaba inaan soo qabsano waxaan jeclaan lahaa inaan ino soo qabto oo aad ino soo deystaan hadduu ilaahay idaahdo gabayga la yidhaahdo gantaal cadow